رئيس الوزراء إثيوبيا هي أمريكي جوهر رئيس بنيا قرشة دولان كويهن مرن كمهم كأي بدعس رئيس الوزراء أبي أحمد أو خطبتك تشدي مناسبة دحوس كمالن تعيد مدى غلب كاسيدة إثيوبيا أي أسي أدق بنيا إن لدوني إن أود لو أدق سدو سلو حوشيو قليتان كتكدى بدعس هذا الكن أي دب السعودة إسكوديجيه قول در رئيس تيه إثيوبيا كدوني سيهن أي وذا حاجو لقشو دلال كدريس كأهي ريتريا Somalia iyo Djibouti oo ku saabsan gelitaanka marin badeedka muhiimka ah Ra'iisul Wasaare Abi Ahmed ayaa khudbadiisa ku jirtay hadalo ah ma jirto waxa Ethiopia doonayso in ay ku gaadho xog iyo duulan hadalkan ayaa haamid hore uga baxay hanba looga sii daay televisionka Ethiopia kaas oo ku sheegay in la adeegsanayo wax kasto oo laga marmaan u ah sidii loo heli lahaa badacas isagoona tusaale u soo qaatay xuquuqda taariikhiga ah ee Ethiopia ku leedahay biyahaasi hadalka raisul wasaaraha ayaa ku soo beegmay xilli xiisado iyo caqabado diblomaasiyadeed ay ka jiraan gobolka Ethiopia waxa ay awoodi weyday in ay ku qanciso dalalka ay jaarka yihiin Eritrea, Somalia iyo Djibouti in ay wada xajood ka galaan sidii ay u heli lahaayeen tikada badacas dalalkan ayaa ilaa hadda ka biyadeeyay codsiga Ethiopia ee ah in laga wada hadlo ama la wadaago arrimaha ku aadan badda ama marinka biyaha dhacdadan u dambeysay ayaa walaac iyo shaki ku abuurtay qaar ka mid ah bulshada caalamka marka loo eego qallafsanaanta iyo colaadaha taariikhiga ah ee ka jira gobolka amurankan ka dhashay gelitaanka badda cas ayaa sii kordhinaysa xiisadda ka taagan xiriirka Ethiopia iyo dalalka la dariska ay wadaagaan wabiga Nilka Sudan iyo Masar gaar ahaan oo la xiriira biyo xireenka Grand Ethiopian Resistance Dam wada xajoodiyadii ku aadanah in dhexdhexaadin rasmi ah laga gaaro oo ku saabsan Gran waa sii socdaan laakiin xalintii ayaa wali ah mid adag Xamse Xayid wararka laanta afka Soomaaliga CBS TV Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telecom maxmin waxa ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaso xawaarihiisu kala go'o lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121